madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada soomaaliya. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana ka qayb galay wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya faarax shaah cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya, wasiirada waxbarashada maamul goboleedada dalka, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxidyada wasaaradda waxbarashada iyo holwadeennada waxbarashada qaybahooda kala duwan. Shirkan inta uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa xaaladda waxbarasho ee dalka, qorshaha mustaqbalka waxbarashada dalka, daadejinta adeega wasaaradda iyo wada shaqaynta wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka waxbarashada galmudug, ayaa madasha shirka ka sheegay in go'aamo muhiim ah oo waxbarashada waxtara ay kasoo bixi karaan shirkan looga hadlay arrimaha waxbarashada. Ana aad ugu rajaweynahay in kulamo oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed waxtara oo waxbarashada Soomaaliya jiheeya inay halkan ay kasoo baxaan, sida uu sheegay agaasimaha waaxda tacliinta sare, in wax badan layskala fahmo habka wada shaqaynta, oo aan rajaynayo inay insha allahu ay guul ku soo dhammaato. Dhankiisa, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya faarax shaah cabdulqaadir ayaa shaaciyey in tirada dadka waxbarashada ka daahay ama ka dib dhacay ay ka badan yihiin kuwa waxbarta ee hadda ku jira xeendaabka waxbarashada. Waxbarashada ummada iska leh, ummaddiiba haddaysan wada jirin, waxbarashada waxay iska noqonaysaa un wax aanan xataa haddii la qabto ujeedadii laga lahaa aan laga gaari karayn. Marka kow, culaysadaa jiray bal inaan isla fahno, ay ugu horeyso baahinta waxbarashada, dadka waxbarashada ka maqan iyo dadka waxbarashada ay dhaaftay waa dadka ugu tiro badan ee dalkeenna u dhiga. Muddo dhaweyd waxaan aada u sheegaynay 4 milyan inay waxbarashada ka maqan tahay. Wax ku dhowaad intaa labalaabkeeda ayay waxbarashada dhaaftay. Da'doodu 20 sano ay gaartay, waxna ma soo baranin. Kuwaana waa culays kale oo bulshada haysta, gaar ahaan kuwaas mararka qaar waa ka khatarsan yihiin kuwa waxbarashada bannaanka hadda ka jooga, sababtoo kuwaas waa kuwa go'aanada gaara, waa kuwa waalidka ah, waa kuwa ganacsiga haysta, xataa waa kuwa siyaasadda iyo go'aanada iyo ciidanka iyo meel kastaba ku jiro inaga baahan inaan waxayn. Marka baahinta waxbarashadu waxay ka mid tahay waajibaadka waaweyn ee inoo yaala dhammaanteen. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in go'aamo waxtari doono waddanka laga rajaynayo in shirkan ka soo baxaan ka galmudug ahaana diyaar u yihiin dhaqangelintooda. Mustaqbalkii Soomaaliya howlkan ayuu yaallaa xaqiiqdii. Dadku siyaasad iyo arrimo kale mustaqbalka Soomaaliya ka dhigaana, mustaqbalka Soomaaliya waa waxbarashada xaqiiqdii. Go'aanada meeshan lagu qaatay, masiiriga iyo tashiga aad meeshan ku gashaan, Soomaaliya wax weyn ayuu ka bedeli doonaa ilaahay iyo diyuurad. Waxaan idiin rajaynayaa inaad shir qiimo badan halkan ku yeelataan ee go'aamada ka soo baxana. Waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan ku dhaqmi doono ilaahay iyo diyuurad. Mar labaad, waxaan hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada federaalka oo dhiig cusub runaantii ku shubtay waxbarashadii guud ahaan Soomaaliya. Waxyaabaha la soo qaadan karo waxaa ka mid ah qiimaha macallinka Soomaaliyeed uu yeeshay. Cabdisalaam Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Baaquli Boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn. Wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta. Beelay bidix iyo midig boodan uu iska dhali malaba shanta qaar adduunka ka dhaliyay. Ma aha lugta Bele ee waa Premier Mastercard. Ay, sorry. Way waa subaxday. Iska ilow xuduudaha ku adeego Premier Mastercard. Goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.